laanta dollarka ee lagu bedelayo shil Soomaaliga ee magaalada Laasarood ee xarunta gobolka Sool ayaa jagay kadib doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dane oo joojiyay warshadda soo saarta shil Soomaaliga. Haddaba qayb ka mid ah sarifleyda ku ganacsatay magaalada Laasarood ee ku bedeshay dollarka shil Soomaaliga ayaa nooga warbixiyay halka uu marayo dollarku, iyagoo noo sheegay waa si hadalka u dhigeera inay u nasmaynayaan jabista uu jabay doorarku ku bedelashada lacagta Soomaaliga doorashada ka dhacday maamulka Puntland. Sidoo kale bulshada ayaa soo dhaweeyay jabista uu jabay doorarku ku bedelashada shil Soomaaliga. Sarifkuna wuxuu la socdaa kaa Puntland buu la socdaa dowladda Soomaaliya. Puntland sidii maamulka cusub uga dhashay sarifkii waa jabay. Madaxweynahana waa u hambalyeynaynaa, waxaa leenahay lacagta faalisada ah naga xakameeyo. Anagu Puntland sarifka wixii mataqaanaa shilinka Soomaaligaas anagu isticmaalaan ma isticmaalo. Sarifkana waa naga jabay 3,600 buu darraad marayay, maantana 26,728 buu maantana marayaa. Alxamdulilah, wax yaa loogu mahadnaqo ummadda oo dhan waxaa u wacan sarifka inuu jabo u wacan. Haddaan anagu sarifleyaan lahayn anagu waxaanu aad u jeclahay inuu sii dhaco, waayo waxaa jaban ee qowdada ku jirta bulshaduna 99% dad danyar bay u badan yihiin. Sarifka lacagta dhacday waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inta inuu kasii hoos maro. Dadka qudhooda waxaan u sheegaynaa in haddii wixii dhaceen wixii maceeshada ah in iyana hoos loo rido oo la raaco aan barti lagu sii hayn, sida waxa cuntooyinka, sharaabada, waxyaabaha wixii dollar ku yimaada ay dollarka la dhacaan, wixii maxay ahayto ee cash ku qiimeysana ay cashkooda ku qiimeysnaada. Waxaan rabaa inaan halkan aan hambalyo horta ugu soo jeediyo madaxweynaha cusub Puntland Siciid Cabdullaahi Dane iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaan leeyahay horta hambalyo haddaan intaasi waa hambalyo, haddaan usoo noqdo maceeshada iyo sarifka oo runtii ilaa shalay ilaa maanta jabnaa, runtii doolarkii waa naga jabay alxamdulilah, ilaahay waa mahadaale. Waxaan leenahay doolarku intaa inuu kasii dhacana aad iyo aad baan usii rajaynaynaa, runtii maceeshadanu inay la jabtaanu rajaynaynaa insha allah. Bismillah, dhammaan waxaan aad u soo dhaweynaa haddaan ahay bulshada gobolka in sarifku dhaco, haddaan ahay gaarastada gobolka Sool. Aad iyo aad ba hadda doolarku noogu hooseeyaa, waxa weeye boqolkiiba wuxuu na dhimay 800 baa boqolkiiba dhacday, ma garatay. Sidaa darteed aad iyo aad buu noo maahayto khasaareeyey, iyadoo sidaasaan haddana waxaan jecelnahay inuu aad iyo aad noogu maaya inuu meeli fadhiisto. Nun nahay gabdhaha jooga qudaarleyda ama wadhacda ama wadhatadaba loo yaqaano, ay rodhatay qiimaha qudaartu aad iyo aad bay nagu kacsan tahay, doolarkiina wuu nagu jabay. Marka qudaartu waa halkeedii, kiishka baradhada waxaanu ku qaadanaa $100 ama £105 markuu ugu hooseeyo. Marka waxaanu doonaynaa inaan ay rodhatay qiimaha maceeshada aad iyo aad loo jabiyo, doolarka uu noo raaco. Garada Laascarood ee xarunta gobolka Sool muddo sannado ah waxaa gacanta ku hayay Soomaaliland, weli kamay hirgelin lacagta shili Soomaaliland. Khadar Tarbi TV, caalamiga badda 24 TV, magaalada Laascarood.